waxaa shalay magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haystay shan askari oo ka tirsan ciidanka amison, kuwaasoo dad rayida ku dilay deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadaynta oo bilaabatay shantii bishan ayna qaadaysay maxkamadda amison ee xerada Xalane ayaa waxaa laba ka mid a askartii lasoo eedeeyey u dhasheen dalka Uganda lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale waxa ay maxkamadda ciidanka amison ay saddex ka mid a eedeysanayaasha ku xukuntay min 39 oo xabsi ah. Afhayeenka gobolka Shabeellada Hoose ee beeraleyda Xuseen Cismaan waa sugee oo ku sugnaa maxkamadda oo la hadlay idaacadda b b c-da ayaa sheegay in 7 qof ay ku markhaati fureen eedeysanayaasha oo 6 ka mid a ay yihiin ciidanka Uganda ee meesha joogay. Sida uu sheegay, waxaan Uganda ka yimid xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada. Jimcihii ayay bilaabatay 2 maalmood, waxaan la hadlay dadkii ku caddeeyey dembiga innaga, waana lagu casuumay, waana dhageysanaynay Xalano ayay maxkamadayntu ka dhacaysay, laakiin innaga wax Soomaali oo qareen ah oo noo doodayo ma jirin. Markhaatiga nalaga dalbaday waa hal wiil oo ninka beerta iska lahaa uu dhalay, ayuu yiri Xuseen Waasuge. Ninkii kabtanka ahaa ciidanka watay ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii ku xigay ee waday unuga waxlaayey waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii meydka miinada dul saaray ee ku qarxiyana iyo 2 nin ee sidoo kale xabadda ku furayna waxaa lagu xukumay 39 oo xarig ah. Qaar ka mid ah ehelada dadka rayidka ahaa ee la dilay oo ku sugnaa maxkamadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka u dhacay xukunka, islamarkaasina ay raalli ka yihiin. Dhacdadan loo haystay askartan ayaa waxay ahayd midii dhacday bishii Agoosto ee sanadkan, waxaana lagu dilay 7 qof oo shacab ahaa. Waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiyey miino kadibna lagu dul qarxiyey. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.